ciidamada dowladda soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka mudug iyada oo ay la wareegeen deegaanka camaare ee gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Rijaal Cabdi. ciidamo ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed oo hogaaminaya taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal cabdicasiis cabdulaahi qooji iyo saraakiil kale ayaa howlgal qorshaysan waxay ku gaareen deegaanka camaare ee gobolka mudug, halkaas oo ka mid a goobaha ay al-shabaab joogaan. socdaalka oo qeyb ka ahaa qorshaha amniga ee xaqiijinta ayaa saraakiisha waxay ku sheegeen inay kula kulmeen dadka shacabka ee ku sugan deegaanka camaare ee gobolka mudug, halkaas oo ay kulmo kala duwan kula yeesheen, iyagoo kala hadlay sidii loogu shaqeyn lahaa ammaanka deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal qooji oo la hadlayay shacabka deegaanka camaare ee gobolka mudug ayaa u sheegay in ciidamada hore ay u sii socon doonaan, isla markaana qorshuhu uu yahay inay dhammaan gaaraan deegaanada aan xorta ahayn ee al-shabaab ay ku sugan yihiin ee ku yaala koonfurta gobolka mudug. dadweynaha ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ee gaaray deegaankaasi. qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool deegaanka camaare ee gobolka mudug ayaa sheegay inay arkayaan gaadiidka dagaalka oo dhex maraya xaafadaha deegaanka camaara, waxaana ay sheegeen in ciidamada dowladda soomaaliya u sheegeen inay ku sii jeedaan degmada xarar dheere oo al-shabaab ay ku xoogan yihiin dhowr jeer. sidan oo kale ayuu taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada xarar dheere ee gobolka mudug, halkaas oo al-shabaab ay ku xoogan yihiin, isagoona sheegay inay doonayaan inay dejinayaan qorshihii al-shabaab ay ugula wareegi lahaayeen degmada xarar dheere. wararka aynu ka helayno gobolka sanaagna waxa ay sheegayaan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi sanaag. xiisada dagaal ayaa u dhexeysa maleeshiya deegaanka ah. dagaalka ayaa la sheegay in saakey waa xiisadan dagaal ayaa bilaabatay kadib markii dagaal goosgoos ah uu saakey ka dhacay aroortii hore ee deegaanka waqdariye oo ka tirsan gobolka sanaag, iyada oo la sheegay in hub culus ay isku adeegsadeen maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi. waxaa la sheegay in dagaalka uu ka bilowday dhul daaqsimeed ay isku qabteen dadka deegaanka, taas oo keentay in maleeshiyaad diriraya ay wareejiyaan xaaladda oo markii hore ku ekeed in ay duugaan celbiyoodii, sidoo kale in la gubo dhul daaqsimeedkaasi. wararka waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale inta dagaalku uu socday guryo ay gubeen maleeshiyada labada dhinac, waxaana ciidanka somalilan la sheegay in ay halkaasi geeyeen ciidamo aada u fara badan. saraakiisha ciidamada somalilan ayaa la sheegay in halkaasi ay geeyeen ciidamo aada u fara badan si looga hortago in khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ah uu dadku soo gaaro. xaalada ayaa hadda waxa ay wararka ayaa waxaa hadda sheegayaan xaalada kacsanaan ah ay ka jirto deegaanka, iyada oo saraakiisha ciidamada somalilan ee halkaasi tagtay ay ku howlan tahay inay isu keenaan waxgaradka labada dhinac si loo qaboojiyo. wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa amriyadu risaala .com ayaad ka dhagaysan doonta ama ka akhrisan doontaan. mid ka mid ah cisbitaalada ugu weyn magaalada muqdisho ayaa loo xiray cabsi laga qabo faafitaanka coronavirus. cali xasan ayaa warkan inoo hayo. wararka ay helayso idaacadda risaale ee magaalada muqdisho ayaa waxay sheegayaan in la xirayo isbitaalka ordogan oo markii hore loo yaqiinay digfeer si loogu karantiilo dadka laga helo cudurka coronavirus ee u baahan oksijiinka ee uu naqaska ku dhigo, maadaama qalabka loogu talagalay ee yaalaan isbitaalkaas iyo kuwo kale oo farakutiris ah. sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in isbitaalka uu xirnaanayo laga bilaabo maanta ilaa laga gaarayo 1-3 May ee soo socota. dhan kale, qaar ka mid ah dhaqaatiirtii ka howlgalaysay isbitaalka digfeer oo baaritaano isku sameeya ayaa la sheegay inay iska heleen calaamadaha cudurka. xogayaha ururka dhaqaatiirta soomaaliya doctor ibraahim guuleed oo ah dhaqtarka ee isbitaalka digfeer u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa bartiisa facebook ku soo qoray in baaritaan uu isku sameeyey lagana helay calaamadaha cudurka oo uu tilmaamay inuusan horey isugu arkin. waxa uu sheegay doctorka inuu si iskiis ah isku karantiilay si uusan u faafin cudurka kadib talooyin ay siiyeen qaar ka mid dhaqaatiirta. waxa uu shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inaysan fududeysan talooyinka caafimaad ee la siinayo, cudurkana uu shacabka kusii faafayo loona baahan yahay in loo hoggaansamo talooyinka.
waxa uu sheegay doktorka in shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee qatar ugu jiraan inuu cudurka ku wada dhaco waxa uuna madaxda dowladda ugu baaqay in shaqaalaha caafimaadka ay ka caawiyaan qalabkii ay isaga difaaci lahaayeen cudurka waxa uu tilmaamay haddii ay taasi ay dhici weyso in la weyn doono shaqaale caafimaad oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka si loo daaweeyo dadka xanuunada kala duwan qaba ee isbitaalada jifa wararka arrimaha la xiriira corona ayaana ku guda jirnay maamulka jubbaland waxa uu ganacsatada deegaanadaas uga digay in xanuunkan dartiis ay shacabka uga faa'iideystaan faa'iido dheeraada oo ay saartaan badeecadaha ay iibiyaan shukri caabi ayaa inoo faahfaahinaysa wasaaradda ganacsiga ee warshadaha maamulka jubbaland ayaa ganacsatada maamulkaasi ugu digtay inaysan kordhin qiimaha badeecadaha ay iibinayaan iyaga oo ka faa'iideysanaya xaaladda uu keenay cudurka covid 19 jubbaland ayaa sheegtay inay aqbali doonin in ganacsatada ay faa'iido ka raadiyaan saameynta cudurkani jubbaland waxay sheegtay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto ganacsatada qaaliyeysa maciishada si ay uga faa'iideystaan warwarka cudurka coronavirus waxayna xustay in maamulka ay diyaarna ugu jirto ka hortaga saameynta dhaqaale uu cudurkani coronavirus keeni karo isagoo ganacsatada ugu baaqay inay waajibaad ka saaran tahay daryeelka bulshadooda warqadda kasoo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka jubbaland ayaa waxa ay u qorneyd sida tan ku dhammaan ganacsatada dowlad goboleedka jubbaland og dhammaan laamaha amniga iyo dowlad goboleedka jubbaland og rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka jubbaland og guddiga ka hortaga covid 19 ee dowladda jubbaland ujeedo qiimaha badeecadaha wareegtada kasoo baxda xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa dhammaan ganacsatada dowlad goboleedka jubbaland looga digay inaysan ku sameynin dhammaan badeecadahooda kala duwan ay iibinayaan wax qiimo kordhina iyada oo la og yahay culayska dunida ka jirta duruufaha gaar ee bulshada haysata sidaa awgeedna waa inay dhicin wax qiimo kordhina nooc kasta ah oo maciishada ka mid ah shacabka waxaa laga codsanayaa cid walba ciddii la kulanta qiimo kordhin inay ku soo wargeliyaan degdeg laamaha ammaanka ee maamulka jubbaland laamaha ammaanka ayaa waxaa la faray inay arrintani ula socdaan si taxadar leh oo aysan dhicin in shacabka ee duruufo looga faa'iideysto waxaana la ogeysiinayaa ganacsatadii lagu helo arrinkaasi qiimo kordhinta ah in sharciga lala tiigsan doono si kastaba dowladda federaalka soomaaliya ayaa iyadana dhowaan ku dhawaaqday in ganacsiyada kala duwan ku leh gobolka banaadir in iyagana dhankooda aysan qiimo kordhin ku sameynin ee ganacsigooda iyo maciishadaha ay ka iibinayaan shacabka soomaaliyeed iyadoona cudurkani coronavirus uu fara ba-an ama saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida iyadoona wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida uu dhaqaalahooda hoos u dhigay warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda rasaale ee magaalada muqdisho maraykanka ayaa tirada dadka u dhintay xanuunka coronavirus waxay hadda kusii dhawaanaysaa ilaa iyo 20,000 oo ruux maraykanka ayaa sheegay in 2,800 ruux dhimasho coronavirus muddo 24 saac gudahood ah ay u dhinteen waddankaasi sida ay shaacisay hay-adda u xilsaaran la tacaalida coronavirus waa kororkii ugu badnaa ee dhimashada maalinlaha ah ee dalka Mareykanka tan iyo markii uu cudurku dilaacay waxa ay sidoo kale noqonaysaa tiradii ugu badneed ee taariikhda hal maalin u dhimata coronavirus tan iyo markii dhammaadkii 2019 uu kasoo bilowday magaalada gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha tirada guud ee dhimashada Mareykanka ayaa hadda gaaraysa 18,777 ruux sida ay ku warantay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO dhinaca kale tirada kiisaska la xaqiijiyey ee Mareykanka ayaa kor u dhaaftay 501 ruux waa 501,000 sabtidii adduunka oo dhan ayaana tirada kiisaska waxa ay ku dhow yihiin 1.7 milyan
iyada oo tirada soo kabashada ay ku dhowdahay saddex boqol lix iyo toddobaatan kun waxaana dunida oo dhan ay ku jirtaa xaalad ay isugu geynayso awooddeeda sida xanuunkan looga badbaadin lahaa shacabka iyada oo dowlad kasta ay qaadayso tallaabo kasta ay u aragto in xanuunkan ay uga hortegi karto dhinaca kale madaxweynaha waddanka turkiga ayaa warqad u diray boris johnson isaga oo sheegay inuu u rajaynayo ra-iisul wasaaraha ingiriiska inuu si dhaqsi leh uga soo kabto cudurka coronavirus warqadiisa ayaa rajab dayib erdogan waxa uu sidoo kale tacsi u diray qoysaska dhibanayaashii britishka ee uu ku dhacay fayraska corona isaga oo rajo ka muujiyey in britain ay ka guulaysato masiibada ku habsatay erdogan waxa uu kale ku casuumay johnson oo awoowo u yahay awoowo turki ah inuu booqdo dhulkii awowayaashiis si uu ugala hadlo tallaabooyinkaasi xoojin doona iskaashiga labageesoodka muddada ka dambeysa ka bixitaanka britain ee midowda yurub boris johnson ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee sida weyn uu u saameeyey cudurka corona isla markaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray cisbitaal inkastoo hadda lasoo sheegayo in xaaladiisa ay meel wanaagsan marayso